ku xignow badda cas 24 tv gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani dr abdiraxmaan maxamed cabdillaahi cirro ayaa soo dhaweeyey go'aamadii ka soo baxay shirkii beelaha wadadega galbeedka iyo beriga magaalada burco shirkaasi oo maalintii shalay ugu soo gabagababay labada beelood magaalada burce xarunta gobolka togdheer wuxuuna xukuumadda somaliland ugu baaqay inay fuliso go'aamada ka soo baxay shirkaasi marka hore waxaa bogaadin dirayaa iyo hambalyo shirkii shalayta lagu soo afjaray ee magaalada burco ee samatalis waxaanu dubdhexaad u ahaa runtii midaynta iyo walaalaynta shacbiga somaliland meel kastay joogaan bari iyo galbeedba waxaa kaloo shirku soo jeediyey talooyin dhaxalgal ah oo u soo jeediyey xukuumadda somaliland oo ku saabsan maamul wanaagga doorashooyinka horumarka iyo cadaaladda waxaan xukuumadda usoo jeedinayaa inay tixgelin weyn siiso siday u fulin lahayd talooyinkaas gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani oo hadalkiisa sii wata waxa uu fariin ku aadan caabuqa coronavirus u diray shacabweynaha somaliland waxaana ugu baaqay inay u hoggaansamaan go'aamada iyo amiirta ay soo saaraan guddida heer qaran ee ka hortaga caabuqa coronavirus ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha somaliland gudoomiyaha oo fariintaasi dirayana waxa uu yidhi shacbiga reer somaliland dhammaantii waxaan ugu baaqayaa in qof kasta xilsaaran yahay oo naftiisa ka saaran yahay oo qoyskiisa ka saaran yahay oo bulshada ka saaran yahay oo dhammaan talooyinka laga soo jeediyey arrintaas caabuqa aynu wada qaadanno oo aynu u hoggaansanno awaamiirta iyo talooyinka ka soo baxaya guddiga qaran ee loo xilsaaray ka hortagga caabuqa waxaan kaloo ku soo jeedinaynaa in guddiga lagu kabo dhakhaatiir iyo khuwaro faya dhowr cabdiraxmaan maxamuud heybe telefishinka badda cas hargeysa